wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaa deegaamada district caafimaad oo ka bilowday talaalka ka hortaga COVID-19. Talaalka ayaa ku soo aaday xilli xanuunka caabuqa COVID-19 uu dhobley fara badan ku hayo. Cudurka dilaaga ayaa dhimashaan yareyn ka geystay magaalada dhobley iyo nawaaxigeeda. Walow ay dad badan ka soo kabteen, haddana cabsidu ma dhammaan oo wasaaradda ayaa dadaal badan ku bixisay sidii ay bulshada uga digtoonaan lahayd halista caabuqa, waxayna wasaaraddu soo rogtay sharci lagu dardargelinayo marada afxidhka ah oo ciddii laga waayo xadhig iyo ganaax la isugu daraayo. Wasaaradda ayaa hadda tallaalka ka wada goobo muhiim ah sida xeryaha ciidamada, xarumaha caafimaadka iyo goobaha ay bulshadu isugu yimaadaan. Ugu horreyn waxaa Jubbaland TV uga warbixiyay xaaladda xanuunka iyo waxa uu tallaalkan ku soo kordhin karo. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka laanta dhobley Noor Biixi Cusmaan iyo qayb ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ee qaabilsan qaybta tallaalka gaarsiinayna xarumaha ciidamada iyo xarumaha kale oo dhan. Marka maanta waxay howlgalkaasi noo socday tallaalkii ciidanka, maadaama ciidanku bulshada dhex geli karin, xaruntiisana ugu keenay si fiican bayna u qaateen. Inta kalena maalinba qayb baan sinaynaa oo doon dhammaystiri doonaa. Waxaa kaloo aadi doonaa inshaalla xeryaha kale ciidamada ee dhowr xeraa ku taalla oo ciidanku leeyahay, booliska oo kale waa amar baan tegaynaa, ahaa ciidanka SLA amar baan tegaynaa, daraawiishta mar baan tegaynaa. Marka insha allah maanta waxaan joognaa xerada dhibowga oo ciidanka ugu badan uu ku xaraysan yahay oo u baahan tallaal oo ciidan dhibow iyo ciidan kaleba ay sida joogaan. Marka maanta hawshaasaan qabanay alxamdulilahi rabbil caalamiin waxay noogu dhammaatay si wanaagsan, ee waana sii wadi doonaa insha allah bulshada inteeda kale iyo qaybihii kale loogu talagalay tallaalkan. Saddex beri baan soo wadnay, haddana waan sii wadanaa insha allah ilaa uu noo dhammaado tallaalka insha allah tacaala. Dadkana si aan caadi ahayn bay qaadanayaan xarumaha ay vaccination ka socda, waa naloo imaadaa outreach na waan sameynaa. Muddadii hadda aad wadeen tallaalka, ma la kulanteen wax cases ah oo positive oo coronavirus? Haa, waan la kulannay, waan aragnay cases-ka badankood. Inta badan positive way maxaa la jiray saad moodo way yaryihiin, laakiin negative-kana way badan yihiin. Ha ahaato waa lala tacaalaa dad qaarkoodu ma aragtay xanuunkii asagoona ma aragtay soo wajihin, xogaa marxalada fara badan sii sheeganayo dhahayaan maxaa la jiray waxyaaba noocaas aan kala kulmi karnaa. Dad micnaha qaarkood badankood shaki bay qabaan, oo micnaha waxay tallaalkii bay micnaha san shaki kasii qabaan, oo sida laaliga naftada ugu iman laayo. Gabagabadii, duqa deegaanka dhobley Siyaad Maxamed Xasan ayaa dhankiisa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka uu marayo, hadalkiisiina sidan ayuu u dhacay. Inaan wacyigelin aanu ku sameyno bulshada deegaanka, run ahaantii dadku waxaan farnay oo aan amar ku bixinay in dhammaan maaska la qaato, sababtoo ah qofka neeftiisa hadday kusoo gaari weyso waxa weeye waad kala badbaadaysaan, balse ma ahan haddii qof maas la-aan leh uu qof kaloo maas la-aan fadhiisto, qofkaasna cudurka uu qabo si dhaqsi ayuu ugu gudbinayaa. Marka si ay taa u dhicin, bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin shaqaalaha dowladda, hadday yihiin ciidamada qalabka sida, hadday yihiin bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, waxaanu farnay in maaska la qaato. Runtii goob kasta oo ganacsi ahna sida dibitooyinka iyo maqaayadaha, waxaanu ku amarnay in dadka uu kala fogaado, isbeys la isku jiro, waxyaabaha dhalooyinka ay ilmaha ama dhallinyarta isugu yimaadaanna Abdunur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dhobley.